laga yaabee inaad u haysato tahriibo magafayaal u gacan galay waa sajiliin looga dalbanayo hooyada Zakariya Maxamuud Warsame lacag madax furashaa muqaal dalabkiisa hore ahaa prank balse tigid ku laabashaa uu rabay wiilka naqancelinta looga keenay Sweden aniga dalka naqancelinna li keenane waalidkay aanay keensaday wadankaani rehab ali keenay naqancelinna li keenay waalidkay aanay keensaday ayagana ki diinta wax i barayeen aniga dalka dibadiisa ku soo dhashay kuna soo barbaare ayagana meeshan i keenay waxa uu soo ku dhamaaday flat Abdulla Xirsi Bootan Maxamed ayaa asalka sheekadan la wadaagay maxkamadda ciidamada. Asaa fikradan oo la imaaday anaga oo TikTok iska isticmaalayno iska duuba guriga oo noo imaaday. Asaa dhaa in hooyaday lacag ka rabaa macna asaa weydiistaba markii fiidiyowaan oo barankahan aan u duubnay. Nuur Xayla Cusmaan Cali waxa uu la fariirsan yahay maasha ay ka soo tuurtay nolosha. Suutan waligii waa arkay inuu maxkamad shabaab oo qaabayo oo wax xukun ku ridaayo balse ma aaminsanayn adoo shacab ah macnaheeda dambi gashid. Suutan wuu horgeynaa. Maxamed Liibaan Cabdiraxmaan oo ah askari ka tirsan militariga si dhowna ay qaraabo u yihiin saddexdan kale ee maxkamadda la taagan darisna ay ahaayeen ay ku jileen dariskiisa ciidamada iyo hubkii gaarka ah ee uu ku qornaa. Waxa uu maxkamadda u sheegay inuusan ogeyn shakina uusan ka qabin uu si gaar ah isaga ilaaliyo saaxiibadiis. Nimankan afar ilaa tagsi guriga ma jirin oo iska joogi jireen laba guri iska soo horjeedaa degannahay. Dhibna kumaana baran, musuqmaasu kumaana baran, tuugnimo kumaana baran, eelkooda ilaa farcoodana waa isnaqaanaa. Waxa markii sameeyeen ani raali kama ahayn. Waxaan hadda nuula eedeynayo oo jiliinkan ani raali kama ahayn. Qurigeenina u dhiyo ma jiro. Tuuteenina u geliyo ma jiro waxaan sameeyeen goob joog maana ahayn ayaga sameeyeen waxaan waxay ugu kala cadaatay in ayaga sameeyeen aniga maalinta saldhig ligay saraakiisha ee la xiriirka waalidka iyo baarayaasha booliska waxay qabaan in wax dhan ay ahaayeen jilin pranka asalkeedana uu lahaa Zakariya Maxamuud oo jeclaaday in marka lagu iska xadiriyo wadankii dhaqancelinta looga keenay ee Sweden sanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya oo ah ninka matalay dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidanka ciidamada qalabka sido si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo saasaan dhamaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray oo filinkuna baranka u ahaa oo filin muxuu ahaa afduub uu soo jirin xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay in saddexda jilaa iyo askariga ay dul mareen ay suurad xun ka bixiyeen amniga qaranka ayna tahay in loo ciqaabo waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey qaabka loo alifay waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha waxyaroo caleen caleena dusha laga saaray waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo qori liifkiisa lagu garaacayo laba baalo toosabadna geeska laga dhiga intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto mudane gudoomiye garsooreyal maxkamadda sharaf kale waxay cadeynayaan oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhixiyay xataas ninka militari xoogga dalka qoriga iyo iska lahaa direyska iyo macnaar rasaasta guriga isagaa deganaa isagay u yimaadeen macquul ma aha wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan marka isku masawirayaan dambe oo quslayaan waa ka muuqataa saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodobdembiyadan kalo dhan wax la abaabulay ahaayeen laakiin xaqiiqdu waxa waaye abuuridda dembiga 322 waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanayaasha qareenka u doodaya eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inaan lagu fogeyn ciqaabta maadaama ay ka ahayd flat nin hadda ay canaan ku qaadan karaan oo filimaanta ijilinkii ay sameeyeen u dhigma qaaraba hadda markii horeba dhaqan cilmi u joogay sheegeen haddana in la sii toosiyo inta hadda mataqaan ka dhiman hadda oo ma bishii fasaxay sii xiraayeen hadda jeena wariyo ilaa dhowra oo la sii xireed waxaan isleeyahay xoogaa
وفهمين مرك إن حاجة على دوبة لديلا تيك توك يو إن ما شهك هذا يصير جرينه من مرة حاجة إلا فجأة ارتقار كده حد هم إن إلا فجأة هيسو سلك بورس كنا وع أيو محكمة اللي تجا اللي بفيرين ويحنا مرك جيلينك يا ماشى أنا كاني هذا جيلينك دفاع إن أنا قرفت كأنه سيدا درت ده حا عصر هنا إن أي محكمة ده جيلينك نفتر كده يسون قان أذا كوجارينه أيون حريصته لنا فضل عقاب تجلينك كرسور كأيا وجود بين قامية دمانت ولود در دكان علين عسكري سجل حيانك أنا أي أمرت محكمة ده اللود در في علين وأهل علين تانت ذكرانك سيدا جب جودي وكشي جفديكن كعشان لسر حسن علي نور شوتش قدومي محكمة درجة كوادر إذا ما غلب سيدا هتغادر عسور بين تجرانك قدشو.